الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. سلام كدب عارب أنا مشيس كسي ودنا موضوعي أنا وبحيي سدا وحلو برتا حالي مقدمة يران كهر دعي عاو مقدمة الله بغدان سمينا وكوبا مركاسا مركا عشرة سفيع ودح قلينا أرطور وحان فقري اللي رادة فقري ضلها دارت فقري وحالي راو حا سببته جهلي جهلي نسل لوغا بحا وحالو باهين هاي أقون إن وحلا برتا ماان تانا وحان أركينا صومالي بضن ودالكين وحكو برانا يسو إيو كو قربو وحكو صو برتا ودالكي إيمانا يو هادانا دقاله هيني فقري وليكا ما بيحونو سببتو وحان ربعاو عرين يرو عجيبان هادين لهو وحان لرا جامعة ده قرطو رقفك بني آدمكا حريه ديكا قادان او مانتو حاد اركي دا قف ماستر ديگري هايستو او مغالا سوماليا جوغو شاقلا آنا اديغان هاد حافظة هاد داوريكتو اصو اركي داد بدنو جامعة داك صوبحي او إلا هادنا شاقلا آنا مركا عان كلايا مركا جامعة دو داد كي حريه ديكا قادان وحانو لجي دا مكريو وحا اقو قورن جامعة دينو ماستر ديگري هايستو administration انو هايستو محالي رادا علمي بلش inu heesto waxay doontaa tarwaayada badan oo soo qaatay waxa uu rabaa title-kaas u qoran jaamacadda uu ku soo qaatay shaqo ah inuu helo intii taa laga gaarayna xaafadu iska fadhinaa asagoo bachelor degree haysto ama phd haysto marka horta hore jaamacadii waxay sababeen in qofka ay xurriyada ka qaaday xurriyada laga qaadanay halka wadon ku soo cisho karno waxay tahay waa xirfad xirfada daama qasho waa markii xoogeena iyo waqtigeena aan ku midayna hal hawl ee aan gacanta ka shaqeysino waxa way wax weyn oo qurux badan aad bedeli kareedaa tusaale maanta dhulka Soomaaliya daa fiiriso meelaha hero la degan yahay magaalooyinka marka laga tago dhul dhan oo waxa jira ciddaas ka weyn oo banaan dhulka hadaynu tusaale ahaan dhirtan waaweyn kunta ku beerno alwaax ka soo saarno ee waxaan tiiba talyaani iyo jiifafkan la sameeyna adduunka alwaaxa loo dhoofiyay aan alwaaxda la dhoofino ta dhirta abuurno waana wadnaa waxaa lagu leeyahay annagoo haysan xeebta adduunku afrika maya labaad ugu dheer in ilaa hadda cusbo aan soo dhoofsano oo cusbo dibadaha laga keena aan isticmaalayna halka ay ahayd in annaga cusbadeena waa biyihi badda daad meel dhigto evaporation lagu sameeyo cusbaa ku harayso islaama xaafad jooga samay karaan warshadaan aan u baahnin markaad fiirido buugan leeyraado Scramble of Africa waxa arkeeda heelka iyo dhagayaraha iyo bariga hore Afrika ka bixi jiray Afrika laga qaada jiray haddana inta loo doona India iyo Asia meelaha ugu fog qoladan cilmiga beeraha iyo waxa soo bartaan marka la sheekaysto waxay ku leeyihiin tufaaxa iyo avokadada iyo dhul qaboobay ka baxdaa Idaho yaan bari tagay oo Mareykanka meesha ugu kulul samarkeeda markii lagu jiro tufaaxa la guraa shaqada laga qabto dhan tufaaxad guree orjad iyo beero waaweyn oo tufaaxa ku yaala Soomaalina ka kulul haddana qof kasta Soomaaliya waxa laga dhalaacsiyaa Soomaaliya tufaaxna ka biximaayo avocadona ka biximayso waxa soo dhan waa xirfado bachelor degree iyo master degree iyo dugdug uma baahno adduunyadan oo tusaale ahaan Mareykanka daa fiiriso waxaa jiro madaxweyne la dhihi jiray Benjamin Franklin. Benjamin Franklin ma jirto degree oo master ama badge ama wax oo haysta ma jirto marka uu xilka qabanayay. Laakiin hal shay cajiiba uu lahaa waana mid aan caawa u socdinayo fahansiyo. Benjamin Franklin waxa uu lahaa waxay nin aad wax u akhriya u ahaa. madaxweynihii kale to Hamilton sidoo kale u ahaa ninkan la leeyahay Thomas Jefferson sidoo kale saddexdan in hadda fiirido mid wuxuu yaqiinay ganacsiga iyo sida warshadeynta wax loo warshadeeyo gacanta looga sameeyo ninkan wuxuu ahaa beeraley ninkana nin wax akhriyo ahaa dalkan aad u jeedo maanta hormarayne dadka dhiseen ee hagaajiyeen aasaaska u dhiseen waa dadkaas jaamacadana kamay soo bixin marka waxay uga duunaayeen ummadaha kale waxa waa saddexdooda waxay sumad ku lahaayeen
dad wax akhriye ahaayeen. Maanta jaamacadaha Soomaaliya ama kuwa Afrika ama kuwa adduunka Soomaali kasta ee aado markuu jaamacadda kasoo baxo asoo shahaado sito shaqo soo raadiya. Adduunyadan qofka markuu jaamacadda dhameeyo ninka cadaanka isla fadhideen 4 sano 6 sano 8 sano markaa dhameysaan innaga waxaan u cararnaa dalkii inaan shaqo raadsanno, iyagana 5 sano oo waxay galaan wax akhrina. Maxay akhriyaan marka? Ma akhriyaan buug la qoray 1900-kii, waayo kontameyad iyo wixii ka dambeeyay waqti waxaa loo qoray dadkan islaamka iyo afrikaanka la gumaysan jiray ee la xoreeyey saysan siyaasadaha iyo fahamka nolosha is u fahmin iyaa buugaag ayaga lagu wareerinayo loo qoray. Maxaad arkeedaa xataa siyaasigeenna iyo kuwen khatarta iska dhiga brofesorada iska dhiga buugaagta ay barmoodgareeyaan ay dhahayaan hal akhriyo maxay ku leeyihiin power and principle waa waxyaabo 1900-meeyadii la wada qoray. Kuwan yaryar ee qabta markay dhacday kadib dhashayna buugaagta ay akhriyaan waxaa ahaa talk like a TED, sida TED talk oo kale u hadal, iyo waxaan hadda soomaalida dhalinyarada aada loogu mashquuliyay la yiraahdo motivation speaker may dhahan oo lagu leeyahay 5 in the morning qofka toosaa, 4 in the morning group aa jiro qar. Waxaas waa wax yacni dunidan maraykan yacni ma u dhisno qaab dad iskaalmaysanaya, waxay u dhisan yihiin qofqof. Maadaama marka qofqof u dhisan yihiin waxaa lagu beesgareeyay wax la yiraa individualism oo qofqof ah, qofkii marka ku motivate garayaan saas yar saas inagu, laakiin systemka aan milihin, dabeecadaana milihin, kow dad muslim aan ahayn, labana soomaaliyaan nahay, nin keligiis soo saara wax la yiraahna ma naqaano, dad isla socdo isqaadaan ahayn. Marka jaamacad kastood aado ama iskuul kastood aado, horta hore aqoonta ugu qaalisan ee laga barto waxay tahay sida wax loo akhriyo. Oo markaad jaamacadda soo dhameeday, master-ka soo heshay ama baajka soo heshay, shaqo adoon raadin, horta hore waxaa isku daydaa inaad akhrido buugaagta la qoray 1900, 1700, 1800, 1600, 1900 wax la qoray. Contentka hadii soo gaaraan, horta waxaad u baahan tahay maahan, waayo contentka wixii ka dambeeyay wixii la qoray waxay tahay war anaa ka caqli aqoon badanee tahaydaan akhriso, anaa saan u fikiray saan u fikiro. Laakiin iyaga wixii ka horreeyay waa loo sinaa, qof kastoo fariida ummaddu wax u qoraayay, mana jirin jinsiyad iyo waxaase bini'aadamnimada aada u badneed. Taa marka waxaa waaye waxyaabaha ay soomaalida aada u jecel yihiin oo gaalgaal iyo siyaasi iyo buug iyo in laga sheekeeyo. Ka islaamnimo markaan usoo noqono ummad muslim aan nahay, nabiyullaahi adam oo ahaa aabihii basharka waxa uu ku mutaystay inay malaa'igta u sujuudo maxay ahayd? Wacalama aadama alasmaaa kullaha, ilaaha information oo dhan asaga siiyey, informationka waa la siiyey. Nabigeena suuban nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam isagana isagoonan la farin towxiid iyo risaale kale inuu qaado, shayga ugu horreeya la siiyasna maxay ahayd? Iqraa la yiri, akhriyaa la yiri. Marka annagoonu technology kale iyo siyaasado kaleba ahayn, qur-aankeenna keliya ilaahayna siiyey. Hadda waxaa dhib waxaa dhacday qur-aanka, waxaan u malaynaa ninka shaalka wata wadaadka bisle inuu qur-aanka leeyahay. Qur-aankaanna waxaa la yidhaahdaa khaaliqa koonkan sameeyey waaye hadalkiisa. Marka adduunka aad rabto inaad ku noolaato, rabbiga abuuray hadalkiisa cid gooni u leh maaha, isagaa mar walba wax waliba kugu qorin. Marka dadba aad waxyaabdadad waxaa jiro waxaan caqli gaalada iyo waxaaba kasoo horjeedo, warkaa adoon u baahnayn keliya haddaad qur-aanka akhriso, haddaad qur-aanka akhrido. Markii culimmada islaamka ay fasirayaan dadka caqliga badan, qofka caqlilowga yaa hebel, markii la rabo maxaa lagu aqoonsadaa qofka caqliga leh? 4 calaamadooduu leeyahay. Calaamada koowaad, qofka caqliga leh waxaa waa layidhi qofka adduunyadan kadiska ah ka jeesto. Qofka adduunyadan kadiska ah iyadoo dhan waxaan kadiska ku dhacayo qofka ka jeesto waa calaamada koowaad ee caqliga. Calaamada labaad ee caqliga waxay tahay qofka aakhirada waarto u toogahayo oo aan marna iloobin. Calaamada saddexaad waxaa waaye qofka qabriga oo u huyanayo u sahay qaata. Calaamada afraadna waxay tahay qofka maalinta lagu soo saaraya bacdiga ilaahay hortiisa soo istaageeda u diyaar garoob waxuu rabbigiis la hortegi lahaa. Afartoodaasna ama physics aad ama biology aad ama chemistry aad ama qur-aan aad, afartaasi nolosha dhanba kusoo aruureeda. Sababta markaan xisaabta dhiganayna waxaa lagu yiri 2 nuqdo ama 2 point markaad isku xirayso oo line aad iskula xirayso,
hal leen bisa iskula xiri kartaa leen labaad ma sameey kartaa illa ana key kor leey kor marto oo dibicdan dibicdan marka isku wado laakiin leen qalloocan ka halmeen leen toosan nolosha waa wax toosan qofki isqalloociyana saa daala mooyey horta waxba keenin maayo marka nolosha iyo aakhiro waa laba dibcood hal leen aan tago hadda leeyman been anaga aan sameey maagna xitaa key ilaahay nafar bisa dul mari kartaa oo isku maday kartid inaad soo wareegato hadda aad doonto soo daali saa soo socoto leen ka ma dhaafi kareysid leen kasta oo ka bilaabanaya maalinka dhalatay ilaa maalinka ilaahaygu ku abuuro hor istaagayso wax dhici lahaa iyo meesha aad mari lahayd oo qur-aana yaa lagu soo qoray bachelorkeena masterkeena PhDgeena marka uu aqoon ka sheekeynayo wuxuu ku leeyahay qugu waxaan ba arkaa lahaayeen yacnii marmarka qaar diinta meelahana loo dhigay cilmiga aan ka hadalno cilmiga iyo waxaan iyo akhrintan lagu sheegayo ugu muhiimsanna waana qur-aanka fahnaa oo markuu qofka qur-aanka fahmo cilmi kastoo bari karaa haddaa qur-aanka garato yacnii rabbigii adiga ku abuuray hadalkiisaad fahanto waay marka ilaahay fahanto qur-aanka fahanto okay ka soomaali ahaan marka ardaydii ma jiro arday soomaaliya hadduu jirin waa dad aad u yar ee hadda jaamacad dhigto ee akhriya wax ka badan maadada uu markaa baranayo wuxuu ku leeyahay caafimaadan baranuyaa haddaa library-giisa fiirdo bugaag caafimaad bisa u yaalaan jaamacaddii iskuulkan wax lagu barto waxay tahay inaa wax akhriska barato marka hortoora ardaygeenni iyo maamulkeenni iyo macalinkeenni iyo bulshadeenni hortoor hore u socomayso haddaanan waxba aanan akhrin haddana maxaan arkaynaa dhallinyaro badan oo hadda ura bugaag iyo dad badan iyo culumo xataa dhahayaan war waxaa la akhriya arkee laakiin waxaa laga gaabiyo ummadda in la fahansiiyo waay aan waxaan u akhrinaa waay aniga aan wax u akhrinaa meel kalaanka tusaa wax akhris xumada ama wax akhri la-aanta yacnii aqoonteenni keliya hoos uma dhigane xitaa siyaasiyan in soomaali heshiiso dalkii noo dhismo akhris la-aanta ha ka mid ah sababta fiiri maalinlibet waxaa la yiri laba nin oo buliisa intay baxday gurigeenay tageen guriga aabahay waa muqdisho dhexdeeda markay tageen inan yaroo ilalatay soo xireen waa inan yar xabsii geeyeen qoladii guriga joogta aabo wacda war gabadhiya qola booliisa utumida wadato xagee degmada aabo waa ka baxay degmada uga daba tegay war maxaa dhaca gabadha ku haystaan waxay dhaheen guriga canshuurtiisa sanadlaha guriga aanan la bixin aabe wuxuu yiri war inanta guri ma lahana wr canug yar haddii cid la xiraya haddii cid la ciqaabaya gurigaanaa iska lehe intaan aniga isoo raadisaan hamay xertee bal maxaa inantan waxay dheheen de maya inaad imaanaydaan ogeyn haddaan adig ayada soo qabanno hadda waa idinla joogaa yuri weelba inanti hala sii daayo waxay dheheen ma baxaysa inanta de wuxuu yiri inanta guriga ma lahan mayaa liri waa inaad canshuurta guriga wuxuu yiri canshuurtu abayna waa dadka dowladnimada iyo sistamka dowliga xataa hadda iska daa berigii cabdiqaasin aan waxaan arkayaa soo canshuur wallaahina been idiin sheegeen bonorama xarunta dowladda hoose canshuur sanadlaha geynaya markaasaan la yaabi jiraan jira aabo yeytaa dowladdana canshuurta siiso marka waa nin iska dowladnimo jecel intu gurigii tegay wuxuu soo qaaday warqad ay ku caddahay saddex mase afar bil ka hor inuu canshuurta sanadkan bixiyey markaas wuxuu yiri ilmahaygiiyo canshuurta layga rabo yiri sanadka ma hal mara mase dhowr jeer markaasa dhehen hal mar dewaatana ruqadda gobolka ka soo bacday oon canshuurta ku bixiyey sanadkan waayahaa layiri raalli noqo iska baxa labada nin oo buliiska u tegay marka wuxuu yiri nimo dhegeysta buliiska shaqadiisa ma taqaanaan wuxuu yiri gabadhaydan aada soo xirteen ma qalqal amniya magaalada ka waday maxatooyay samaysay wuxuu yiri shaqada buliiska uu yiri waa wixii amniga oo dembi ka hortag iyo dembi ka dabatag ah wuxuu yiri hadday canshuur noqoto waxaa iskale niman loo yaqaano minishibiyo ama dowladda hoose hadday laba askariyo minishibiya intuu imaadaan walaashay markay xirlayn aabe xataa wuu ogolyaha weli laakiin inay buliis maxaa meesha ku arkaya marka waa kan ugu hooseeya ninkeena booliiska ee qaranka soomaaliya gorg muxuu ahaa goodirka intuu ugu sawiran yahay ee askarigeenniya koodisha binilaalihi ama xeerka ciqaabta ciidanka dastuurka dalka sistamka shaqada booliiska shaqada asluubta shaqada militariga meelay noogu qoran tahay oo inta akhriyay uu fahansan yaha ma laha kaa waa marka booliis waxaan ba dhihi karnaa moriyaan iska dheh kor usoo yara qaad villa soomaaliya soo ma ahan madaxtooyadana laga maamulo siyaasiyan dalkeena laga wado villa soomaaliya ma ku taalo library ay dhex yaalaan
buugaag la qoray 1600 1400 ama islaami buugaag ah ama waxaan falsafadahan gaaleed ama buugaag Soomaaliyeed oo bulshada iyo diinta iyo dhaqanka iyo fanka iyo waxa doontaba haate buugaag oo intaan baxno oo u tagno dalxiis ama booqasho madaxtooyada library-ga madaxtooyada waa kana buugaagtana yaalaan legacy-gan waxaa sameeyay madaxweyne Hebel Hebel Rosier hadda koor waxaanu saxiixay Mareykanka hadda tagto Declaration of Independence illa haddii ku dhigantaa derbigi dastuurka meeshaan u yaala madaxweyne ka saxiixay oo sameeyay public ay u furanta aanu maba lahayn maba dhahooyaba public ga ma tusan dawladdan iyo systemada dawladdu waxa ay ku shaqeeyaan public ma tusan hadda ma taagniyo amniga laga baqana haddii madaxweynaha loo daayo waa qarxayna la isleeyahay laakiin iyagii oo agaasimiyaal jiro waxa jira wasiirro waxa jira xildhibaano waxa jira madaxweyne ra'iisul wasaare ma leeyihiin library ay inta fariistaan war waxaan ilaa carta ilaa hadda aan soo dhoobanayni nin walba muxibdisan yahay ma akhriyaa inuusan akhrinne haddaan caawdan dul saaro waa idin tusi karaa adinka laftiina aanu idin tusinna waa fahmi kartiin siyaasigeenna iyo xildhibaankeenna akhrintiisa waxay la eg tahay sida uu marka uu hadlaya hadhowti oo uu hadalkiisa u qodobay karo oo u dhihi kara dastuurkeenna qodobka Hebel Hebel firqadiisa labaad a ama ba a waxay qabtaa saas ninku dhahaa arkimaysku kasta wuxuu leeyahay hadday doorasho dhici weydo iyo haddaan ka tasho weyno maxaa arkeedaa marka akhrintin la'aanti ardayda kaliya naga ma haysato siyaasiyiina naga haysataa bulsho ahaanay naga haysataa ummad horumartana haddaa aragto waxay ku xiran tahay inta ay akhrisay marka waxaan aad u baraarujinaa waxay tahay qof kastoo naga mid ah qof kastoo naga mid ah horta hore isku day inaa wax akhrido waxa aad akhrinaydana horta hore ka weynaadaan adiga oo aqliyada aad rabto inaad fahanto wax ka weyn akhri oo xitaa cuntadan paleo la yiraahdo aad jirto cunta paleo ay dhahaan aad cuntada ugu qaalisan Mareykanka wax kale ka moodan paleo waxay dhahaan waa cuntada bini'aadamka ka weyn oo hadda maraq digaag oo kale taa maraq digaag iyo bini'aadanka weyn waayo anaga sameeyno qashin aan isku shiiday aan laga dooray cijiyeed iyo balaay lagu qasaa maaji iyo jumba iyo balaay lagu soo qoro Soomaalida wax lagu laayo waxaas oo kale markay maaha paleo waa wax bini'aadamka sameeyeen laakiin mazagado kale waa paleo bini'aadamku ay ka horeeyso anagoo jirnay jirtay aaminsan markay DNA-deedii iyo ruwaadeedii ay akhriyeen si taala mid ah marka aqliyad iyo wax akhrin oo paleo anagana aan la nimaano oo isku day inaad akhrido waxaan yero Siyaad Barre iyo Aadan Cabdulle Cismaan iyo maxaa la yiraahdaa Sayid Maxamed Cabdulle iyo inta dhaafsiisid horta hore asxaabti iyo say u fikiri jireen fiiri meeshii wax ka fiiri jireen fiiri asxaabti dhaafsiyo dana Ciise iyo Muuse aad sii wad waa dhinaca diiniina Qur'aanka noogu qoran haddaadan meesha xariif aadan ku ahayn kuwaan laftooda aad u heelantooda reer galbeedka wax weyn aan u malaydo buugaagtooda kontumiyada iyo waxaan ta joojisid 1400 buug la qoray weli ma akhrisay haddaadan akhrin wax badanaa kuu dhiman 1200 buug la qoray ma akhrisay haddaadan akhrin wax badanaa kuu dhiman yacni meesha ugu fogow gaari karto haddana walaalahayow internet aad haysatiin Facebook aad habeen iyo maalin ku jirtaa qararac aniga aan ka sheekeynayo ama ku kaleeto balaay kale ka sheekeynayo waqti gelinaysa waxaana la yiraahdaa halka daqiiqo oo beejka iyo halka daqiiqo oo filmka isku mid ah hadda 10 daqiiqo film fiirsato waxa la micna tahay 10 daqiiqo beej 10 beejina akhri karto 10 beejina akhri karto markasta wax akhridaana waxa waay aqligaagan uu koraa halka gaarista dhibaatada jirtana xaliyaasha kamid noqone dadka wax xaliya iyad kamid noqone maanta marka hadii kugu jirtin aanta jaamacad aado aad baajka adoo haysata aad master raadi rabto iyo PhD boqolaal PhD qabri la gashay oo waxna soo kordhin lafoodan wax u tirin iyana wax soo tirin marka 8 sano PhD ibalay aad bur lahayd horta waxa ku dhaanto luqada daata qaano hadaad ingiriiska wax ka taqaana macarabiga buugaa luqadaas ku qoran hadaad faransiiska taqaano hadaad soomaaliga taqaano haddana Google aad haysataa wala turjumi karaa buug kasto buugaagta hore akhri waxa hore loo qoray akhri hadaa siyaasadda xiisaynaa siyaasadda hore akhri hadaa physics rabto physics ka hore akhri wax waliba bilaawgiisa hore raadi wax yaroo laga soo dhameysto la soo feentayo hadda oo nin yaroo motivational speaker YouTube ku soo fiirsaday buugaagay recommend gareeyeen oo 9 May 2000 la qoray ee Facebook lagu leeyahay how to use Facebook how to do oo yaani materialistic adduunyadan materialistic ay wax laga hadlaayo oo aqligii la baabi inuu yu ku
kuwa dhan inta iska dhaaftid markii dadku dab ahaa waxay qoreen soo akhri waxaad arkeydaa ruwaayadan lagu mashquuliyay inay sahortoor horan ku wadeen adigana aadan hor umad u wadeen marka muhiimadda aanu socdo waxay ahayd qof waliba itaalkaaga wuxuu la ekaana inta akhriso maalin kasta aad awood u leedahay hal daqiiqo laba daqiiqo hal saac qur-aankana akhri haddaad dheeri rabtana ood isleedahay xoogaay armay wax ku gafaanne qoladan kaleeta bugaagtaa duqaha akhri oo hadda waxaa la ii sheegayay cudur waxaa soo baxaa la yiraa foma la yiraahda qoladan maraykanka sameeyeen FOMO waxay ka wadaan fear of missing out oo waxay ka wadaan cabsi ku aadan in wax ku dhaafeen marka hadda bini aadamkii oo dhan cudurkaasaa lagu tallaalay foomaha oo qofka markuu indhaha soo kala qaada subaxi waa inuu taleefanka fiiriyo facebookka fiiriya twitterka fiiriya instagramka fiiriya snapchatka fiiriya intooda hebel muxuu soo dhigay heblaayo maxay soo dhigtay si yacni cudur waa marka ma ahan wax fiican inaad ta soo kacda facebooka saacad kasta aada fiirinaydo waa foomaa qabtaa foomana inaa qabtay in kale waxaa isku ogaa kartaa bal 4-20 saac taleefankaaga demi ee markaad soo kacdo waxaad arkay inaa adiga dhan wax kaa maqiyin isbaarbaaray maantaasoo dhan marka haddii foomadii aadan unawada hay-ada aragtay u darogti garay oo maskaxdaadii energigaaga maadaama aadan ka celi karin onlineka dhinaci wax soo kordhiska ku aadiyo wax akhri damoor aa wax akhrido waxay noqonee damoor aad wax dheer arkayso damoor aa wax badan fahmayso damoor xaqaaiqda ilaahay kuu abuuray aada fahmayso marka muqadimada labaad caawintaasaan kusoo gabagabeynaa aada u mahadsantahay.